السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحا أمد الصوماليات كو سلامي أصلاً تسلامك إغلاص عطو برطان آن كولي هاي فيسبوك آن صاحبها كان هاي وحان حتى كأركي براها بلشدة قدومي يهوري جواري إنو كيريوذي waxaan leeyahay allah u naxariisto inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan halkan ugu taasiyeynayaa oo aan uga gudbinayaa dhammaan ehelkiisa walaalihiis familkiisa ayaa waxaan leeyahay inaa lillaahi wa inaa ilaahi raajicuun waxaan idin soo dirayaa tacsitiiraan iyo leh murugta waa idinla qaybsanaynaa haddaanahay ummadda soomaaliyeed dhammaan ummadda soomaaliyeedna waa uga wada tacsiyeynayaa siyaasiyiintana waa uga tacsiyeynayaa maadaama uu gudoomiye jawaare uu ahaa qof siyaasi ah oo gudoomiye hore uu ahaa ummadda soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeynayaa anigana si gooniyeyba ii taabanaysaa tacsidiisa waxay si gooniye iigu taabanaysaa waxay taa markii laga soo gudbo soomaalinimada iyo inaan dad soomaaliya aan wada nahay waxay si gooniyo igu sii taabanaysa waxay tahay walaashiis ayaa aniga aan saaxiib nahay darisna aan nahay oo guriga halkan dhow hadda dhow waan rabaa inaan aado hadduu ilaah idma hayo ayaan saaxiibana nahay darisna nahay marka waxay ii sii taabanaysaa si gooniyo waa aamini waayeba anig hadda dhow baan ku arkay maxaa cabdullaahi farmaajo soo dhigay markaa arkay oo masar baa markuu ugu horreysay aan ka arkay hadda dhow baan shaqo ka imaaday waa iska daalanaayo sariirtaanba iska saarnaa dadka habeenkii shaqeeyaan ahay markaan arkay waan nahay waa aamini waayey sababta oo maalin dhexdaasaa mar waxaa loo saadiyey inuu dhintay baa loo saadiyey moogtiin gudoomiye jawaare marka waxaa u maleeyey been inay tahay waa soo qaatay munasir waxaan ku soo qoray bismi illaahi raxmaan raxiim ilaahay u naxariista amay been tahay ma aamininba ilaa aan waco familka marka faamilka haddaan wacay maadaama aan walaashiis dirisnahay oo ani guri halkan oo laba boos baaba iga xigtaba guriga walaashiis ay degan tahay walaashiis telefoonkeeda ahay waa wacay waa soo xaqiiqsaday haddana markaan soo xaqiiqsaday waxaan ku soo noqday baraha bulshada waxaan arkay ummaddii oo dhan oo soo wada dhigtay baan arkay maxamed cabdullaahi farmaajo soo dhigaan arkay waxaan arkay marwadii hore ee maxamed cabdullaahi farmaajo oo soo dhigtay marwo saynab oo soo dhigtay baan arkay markaas dee taleefanka walaashiisna markaaba soo waaba soo xaqiiqsaday markaas mugtu waan wacay walaashiis way ooynaysa way iga qaban weyday taleefoonka waxaa iga qabtay wiil ee ayada dhashay baa iga qabtay marka wuxuu igu yiri way ooynaysaa maamade maxayd saa ogow markaasaa ira aniga waxaa idiin soo wacay in uu gudoomiye uu dhintay gudoomiye jawaare ma xaqiiqa markaasuu dhahaa waa sababta u ooyeyso way ooyeyso abuu yiri marka waxaa irhaye waa usoo socdaa ma way imaan karaa markaasuu dhaha anytime waa imaan kartaa dee waa inaa u sheegta dadka ma ogtaa inan waxaa isiri amaysan jooginba hataa way iska safar badan tahayo marmar bay afrika aadaayo hadda ayaan dhaweyta hataa gabar baa ka xanuunsanaydba oo aad uga xanuunsata maamada marka maamada waxaan leeyahay magaceeda ma rabo inaan sheego sababta waxaa laga yaabaa inaysan jeclaysanaynin in oo magaceeda miidiyaha laga sheego marka waxaan leeyahay ina jawaariyay walaalo macaan waan kuusoo socdaa qalbiga allah kuu qaboojiyo walaalkaana tiisi baa gashay ummadda soomaaliyeed oo dhan buu ka dhintay walaalay macaanay qalbiga allah kuu qaboojiyo dhammaan reer jawaare meel walbay joogaan waa uga tacsiinayaa si gooniya ayaan ugaga tacsiinayaa maadaama aan familka qayb ka mida aan aqaano oo aan dirisnahay si fiican aan isku naqaano weliba saaxiibo aan nahay aad aan isugu fiican nahay waxaa leeyahay inaa lillaahi wainaa ilaahi raajicuun sidaas daraaddeed bay aniga si gooniyo iigu taabanaysaa tacsidaas tiiraanyada leh wallaahi walaalkay camal aan laba geeri camal ay ugu noqotay naxdin anigii dhanba dhulkii cirkaa ila gariiray ayadoo uu yahay gudoomiyihii soomaaliyeed uu ahaa jawaare haddana markaa dadka qayb ka mida dadkiisa aad taqaano oo saaxiib la tahay oo ceeshka la cunay siduu
درستيينو عنتض إسلا عنتانو إسجعشيينو ضدك إسكجت روديينو جيرد وحكوكو نقانسة اللي بتجيري بيكوكو نقانسة قرر كذا مر والبان تقا والله بنكي عم بولان كعنا وكدو عيسنا إنا تواربا لدها مقا إذا مر بإنا الشيغو وماما آهد وقيمة بضن نحريس بضن في عن وناكسن إسكو حاي صددك هادا مقالة عن أندقنا هاي عنيقا وطولو من صور عن دقنا من صور روح كسي دقنا ميل طولة أنا جا كده دقنا هاي مركة ما ماذا وحوي إسكو هاي صدق كم جاهلة ده إسكو هاي صار وما مد القات بدن وما مد الصبر بدن وما محشرات وما مد ضد كسوم عليه سأكل السكينين أنت أنا كأكل غير كيسة قدومي جواري أنا ما أقولن ولي جينا مرين تليفون كيس إسي عن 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 لحيرة ما عن أورنن لكن أنا أيضا أيضا على طريق إسقهوي إسق أبيهم مركا عن أقانا ولا شيء سنصفي أكو أقانا لكن أنا أسرع ولا جاي لما حل ما الله حريري هدي أنا دم أنا إن الله حريري هذا تلفون كيس وان هلي لها أنا قاعدهم بقول جاي ولا شيء كلهم تلفون كيس إسي مركا إلهي هون حريستو قدوم الجواري جريدي سو حيقول نقطة جيري أو محدن لبن محدن بيقول نقطة ما دام عند قبر سومالي أنا هاي سداسنا وقية تعبتي سدي كلانا وقية تعبتي وما دام ولا شيء أنه ضد ولا على أن هاي عيش ولا وعنتظ إسلام عنا أو محيط تجرؤه ما هو البنت قا وقية وعلى مركز توقية وعلى مرك إلهي هون حريستو يا سبحانه وتعالى أختي أنت سوق أكا أيضا وقت تأسينا يا براها بالشدة ما تشعل ضدك براها بالشدة تشعل ما أهان مقالة عن قرن أو أنا أندقنا هاي ضد كذا تولا دان أنا أندقنا هاي أنا تولا من صور لك أندقنا هاي ما تشعل سوشل ميديا وين عبيهن هاد أيان رحدة أصلا مربا قرقية دو حقا يرى مراد أها كتري واتري حريرا انت الله يقصوا مرايا وحالي يقول فردوسوي وكود دعينينا أيضا حتى سيقوني إلى هذا الشيء مع مضى براه بلشدة كبح اسكدة براه بلشدة كبر وذا هذا أهان ترتي كبر في عمبات تهي براه بلشدة اسكا كبح يقول لهين كوح رن وقرق يذا تشوكتو انت قيسها إلى صوق لين ولبا أيضا ستوس أنا قا وحي إيتر براه بلشدة كبح مالك مقالة أنا قا أندقنا هاي تولة أنا قا أندقنا هاي مجعلة براه بلشدة والله ما تعلم وين أبيه ويقول هاي عم براها بالشدة وابا وحدا فيسبوك يلا ده باقته دتك مجالا إلى الدقن تولدا إلى الدقن طوال طوال ومنكي أو حلقة يا بقى أنا واحد إساشر جريان قدام بيس ما تح جلان فيسبوك ما تعودان ما تعلم وين أبيه أنا جو حام كده هم كل ما ذا الرجاله هذا أنا كبرى برشيد أنا إسكت على استئن عن قلقون إسكجن في السئ وحن إن وإسكجن حتري أيوة وضد كان إسكلاش يا كيستاي وحب معها وحاسة ضد تعيشين وإسكدين دونها بولاي دم يسود أي إن عن عن وإله يجمدو بيو مرك برى برشيد ما تش إلا ولا شيء الله أقول حريستو هدي ضد كبرى برشيد الدنيا هدي أهان لهيت حد ما كان أود عن أود تقى إنك استد قف مرك قف كيسي ومحي هاي طالي وانتي عادن ليك ما كسر ما كتر هاي ساعات عسى ولا عليه إلا ولا عليه ذوي مقيين إنه باي دبي دقيين ولا عليه ما وحي كل دقيين أدونك دافيسي كل دقيين ما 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 صنا ينكرت ما مربطه حتى تعسيد هدي اللي جيده عن ره عن عن تعسيد درة حد عن رهها تا ولا يلا الدقارة وين التليفون كه تقريه وهاي هذا مركب ماشل قرقة إذا نص إذا ونص تعسينا ياي تليفون كوا إنا قرية وحمودة يان إنا ضوبي مركب أنا جنا متجعل ضدك إنا كحد جدبو أو ضدك أيقون وحرال كأهين إنا وحكت ضو متجعل مركب حلاه تعسيد تيران يلا بنوت على أنا جماعة هذا نون هاي الرتول هذا نون هاي من الصورة حنو كده كنا تول تول ذي هذا ما أنت تعسيد تيران يلا بنوت على ayadoo wali ma weegi xornimada lagu jiro oo ay tahay weegi xornimada lagu jiro oo ma arshay arkiisay daraad ba inaan iska dabaaldag iyo isaga jirnay hadana taasida istiraayada laba nootimid marka nin walba in loo soo jiro allahu yaalam way iga saxsiin marmarka qaar waxa israada tuuladeeda marmarka qaar way iga saxsiin dadka tuuladeeda jooga waa dad aad ii jecel ana waa jecelahay
لكن ضد برابرش يوحاس جعل ما أهم وإن أبيه برابرش ده مر مرك قارن إس أرجنو ما لا إس كأرجنو حداية ما كب حد برابرش ده حقو ترتا برابرش ده إس جبح إس كدة برابرش ده جبرية جبرية برابرش ده إس كدة مرك ما مضى وحن لا يا هاي إنا لله وإنا إله الراجعون إنا لله وإنا إله الراجعون قلبي الله أقبوتي ما أنت كروح أقطع هاي واسك غران كرا غيري waxay tahay anay igu timid aabahay baa dhintay anoo degan gurigan iyo magaaladan hadda aan idan kala soo hadlay oo tuulada hooyaday macaan la dunku ugu jiclaaba geeriyootay aabahay baa geeriyooday oo dhintay marka geeridu waa xaq kull nafsin da'iqa al-maut waxa waye qof kasto oo adduunkan ku nool adduunku waa ka tagaya marka waxaan lahay umada Soomaaliyeed meel walba ay ku joogan waan ugu tacsiinaya gaar ahaan dadkiisa walaalihiis ehelkiisa qaraabadiisa caruurtiisa xaasaskiisa waxaan leeyahay geeridaas idinku timid waa geerina wada sugeyso qof kasta oo adduunka ku noolna uu dhimanaya marka waxaan leeyahay qalbiga iyo quluubta Allah idin qaboojiyo si gooni Allah idin kugu qaboojiyo maadaama aan familka aan qayb ka mid ah aniga aan aqaano oo aan garanayo marka waa aadaya hadda xoogaa yarka bacad wallahi waa quraacana quraacda hata waa iska dhiga waa iska daalanaayo waa soo shaqeeyay dadku waxa habeenki shaqeeyaan ahay marka arka waa isku naxay waxaan dhahay bismillaahir rahmaan ama run ahayna isla waxaan ee beenta ila dadkan been bay wareejiyaan ama bent hayaan isna na la weyna ilaahay raajicun waa quraac ana quraac baan soo qaatay meeshi barta miiska ugu soo dultay bal xaqiiqtiya isna taleefanadooda bal wac horta reerka intaada aadinooda urdin ilaa laba talaabo ii jirtaa gabadha waatan ay dariskayga waayay walaashiisi intaada urdin bal wac baan isir waan wacay taleefankeeda shakhsiga aan way iga qaban weeyday ki gurigaan wacay marka anaga reer mareekan hadaan nahay taleefanada cellphone-ka aan wadano mooyaana kuwa guryaha ahaan leenahay oo guryaha qofka guriga dhexdiisa kuwa waxaa jira oo line leen camal oo guriga la dhigto kii gurigan wacay waa la iga qabtay marka waxaa laygu yiri kulamaba hadli karto way ooyeysaa maadaama hadda dhow uu dhintay ilaahay uu naxariistay hadda dhow uu dhintay saacadaba kama soo wareeginba marka ilaahay uu naxariistay gurigiisa ku dhex dhintay xanuunna ma uusan qabin hadduu xanuun qabatay horey baan u maqli lahaa ayaantii hataa loo gelinayay baraha bulshada oo la dhahay jawaari waa dhinta waa waxaan arisay wax u jiraan markaasay igu tiri waa been bismillaahir raxmaanir raxiim ma dhimanina waxay igu tiri waxaan xanuunsan yahay markaasaa qalbiga ii qaboobay waxaan arhaa sax waa ilaahay kuwa waxaan arhay shirtooda naga qabto kuwa social media ku jira been bay ugu jiraan inta badan dadka beena la yaal waa marka ilaa aan xaqiiqsaday in taleefankoodii wacay oo markii dambana aan ku soo noqday facebook oo aan arkay dadkii waaweynaayo soo dhigayo markaasa sheekada run ii noqotay marka insha Allah hadda xoogaa yar ka bacdi waxaan rabaa inaan gurigooda aado haduu Ilaahay idmahayo sidaas la soconaysaan dadka halkan iga xariirana waxaa leeyahay dhamaantiin dadka Soomaaliyeed oo umada Soomaaliyeed ana sabr iyo iimaan Allah naga sii gudoomiyay ni hor u ahaay ilaahay oo naxariista qabrigiisa allah uu qaboojiyo annagoo dhanna waa wada dhimanayna waana wada soconaa dhammaanteen cid noolaanaysa malahan adduunkan qof walbaba in lagu soo jiro allahu yaclam qof walba adduunkan ku nool in loo soo jiro allahu yaclam wataas qofka haddeerta istaaguu ka dhacaya la dhahay hadda sida baraha bulshada la soo geliyo laakiin bal hadda markaan tagaan soo warwareysan doonaa hadduu ilaahay idmahayo bal xanuunkan iyo waxaan wuxuu yahay si fiican baan u soo warwareysan doonaa inkastoo qof uu ka dhinto uusan hadal karayn haddana bal waa iska qof iska sabr badan oo iimaan badan weeyaano qof wanaagsan ah maamada la dhalatay jawaari marka bal waan soo warwareysan doonaa sifaha uu maxay u geeriyooda kale qof walba si unbuu u geeriyooday ani laakiin dadka baraha bulshada ku jira inta badan ma aamino waxay lahaayeen istaagu ka dhaco gurigiisa oo ku dhinta laakiin walaashiis baan bal si fiican uga soo xaqiijin doonaa hadduu ilaahay idmahayo haddaan u socdaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu ilaahay ha u naxariisto asalaamu calaykum nabadgelyo.